maanta waxa waay social media asay u xirantahay facebook asay u xirantahay marka walaalkeen waxa naga mudan yahay qadarin waxa naga mudan yahay sharaf waxa naga mudan yahay soomaalinimo waxa naga mudan yahay islaamnimo waxa naga mudan yahay in aan u hanbaliyeen marka waxaan ka xumahay soomaalida inay qabyaalad dilooto waxaan ka xumahay soomaalida inay xaasnimo fucdo ka reebto oo hadda kan wax wadanka ma soo burburina way daahir cali sow daahir dadigle oo fashilmay waa ceebo ceeb iyo xaaro isku sii daayay marka daahir cali sow karbaashan ku garaaca siika karbaashan ku garaaca ninka la yiraahdo cabdidhaatna karbaashan ku garaaca haddii la yiraahdo dhammaan soo dhawaada cawada habeen oo waxwaay oo waxwaay oo la kala ogaanayo ninka nasabka iyo ninka soomaaliga habeenka cawada la kala ogaanayo iyo maanta kale kala ogaanayo way dhammaan soo dhawaada walaalkeenna arooskiisa ana hadiidan soo gaday niman alla hadla ma jeerteena ana aqoon isumalin aqoon oo rag iswaca ismalin laakiin dad is arkay oo social media iska arkaanahay oo karbaasheeda gaaray oo mataqaana markii oo nimca joker iyo groupka daar cadis aan taageerayo u taageeray dumashadiina zahro waxa waaye gafka loo geystay aan ku taageeray aniga daar cadis kan uma taageeri lahayn mataqaana markaasuu soo hadlay oo hadal isoo dhahay oo hadal xanaf u isoo dhahay mataqaana laakiin aniga asaga dad iswacay oo wada sheekaystay aniga ma nihin oo meel intuuda fadhiistay ama solan aniga mani laakiin social media iskana qaana marka maanta rag reer aadan aan wacay oo jufadiisa ah magaaladan joogto meeshu degayan waa la isoo sheegay marka express boostadiisa cawda aan berili isoo gaarsiin haddii la yihahdo boosta aan ku diraynaa walaalkeenna haddii inagu mudayahay hadiidan waas weliba farhurti inaan ku furaa mataqaana waxawaaye waxay tahay intu sudan haddii la yihahdo waxayn u socotaa arooska ayuubay u socotaa haddii la yihahdo marka cawada waa habeen taariikh waay dhammaan waxawaaye ninkan walaalkeenna waay nin soomaali waay ninka walaalkaaga mar o hilikaaga baahan yahay markuu arooso aniga waa taqaaniin arooskan ka shaki waa dul istaagaa waa taqaan aniga sharif anina mina cabsada mi ninkan badana miyii nin rug dul istaagaanahay ana arooskan ka shakiyo sida gudoomiyaha ruuxiga ilkaas waa ilaa hadda waxa waaye calaam su-aala ii saaran laakiin kan reality waa qofkan dhiis mana arka aniga kan sax waaye kan meher run oo xalaal oo kabto ayuu sameeyey marka hadiida ani iskama soo gadaa bash mso ni ashraafa ani lacag oo turaha meel igan baxaysa aniga waa taqaaniin marka waxawaaye arooska heesta un daaraynaa hadiidana waa furi doonaa boostadii aadi doontaa walaalkeena kabta ayuub cawadu habeenka taariikhda waa lakala ogaanaya ninka soomaaliga ninka kale heesta arooska karbaashkan galayna markaas lajan xasaasa mitr uwaara cadigun allaha jibu cadigun allaha jibu ilxun allah kahay ayagu maamuuska idin waaidinsoo duceynaynaa waa idin soo duceynaynaa guurkiina guur qayqaban guurkiina guur caafimaad leh guurkiina guur kuu sharaxay taariikhda meel ku qoran cawda taariikha meel ku qoranta xaasidka ma liibaano taariikh maanta cawda taariikha qoranta walaalkay ayuub hambaliyo dumaashi hambaliyo guurkiina guur qayba guurkiina caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajaynaa ilxun allah idinka hayo xaasid allah idinka hayo qumay allah idinka hayo nin oo mataqaanaa oo boon oo wecele waxaas qurun iyo wasaq iyo saqajaa nin allah idinka hayo karbaash waa soo wadaa karbaash qosol waa soo wadaa walaalayaal aniga ayuubow walaalow aniga tabarteyda intaanay noqotay mataqaanaa inaan aniga ma ihi dadka beenbeenta oo waxawaa iska soo qolqolaya hambali hambali kabtan ayuub sida shiino culi oo kale oo inta ka go-an oo shiinio ilahay ka cabsee hadiid gadniyo isxoreyn cabdiqaadir boosk iyo cabdiqaadir boosk waaba aqaanaaba nin abgaal o abgaal lacag kama baxday waaba aqaanaabay boqol hadduu dhiiba cabdiqaadir boosk beem kushan kuna shanabin maseexanay abgaa isma dhan dabacaddaas waa leeyahy wallahi bilow aniga maa hadiidan aan soo gaday waxawaaye boosaday aadaysaa ayuub bahashan ku socota insha allahu tacala hakaluulna baaba insha allah waa ku imaanaysaa waa furaa waa intusinaa waxaa ku jira intusinaa karbaashka oo daahir cali sow iyo hawiye fito madow aan geli doonaa hadii ilaha ilaahdo oo mataqaanaa ceeboobay hataa beesha hawiye hataa ceebeyey hawiye dhaqankaa male wallahi habrig wallahi waa idi dhaarnaa maanta habeen waxa waaye qamiis waay
والله بالله طلع وشان التمن كواي حبين قميص وقال سواي والله بالله طلع دار على سوق دخن كيسة تا ما حبر قدر مالي انت حبر قدر عقانك الله مو تعني حبر قدر انت عقان دخن كامله انا دل مدي صرت وجع له وحتى والله دور مره كنت هاي دل ما انا جعلان انا دل ما انا جعلان دل مدي سمعناها وحكى الله انسان نمدي سم قركود سو ددك عاويه لكن دخن دخن كيسة انا مجعله والله بلا دخن كيسة مجعله دخن وحوله اد يد وفرحنوا لي والله وما تسمينا وكله مجدا وحواي ان برفون ديور واي وفير هاي كلاس فير هاي كواليتي كنا صابون تي واي وحواي او ديور كواي كنا برفون كلا واي مركا وحواي بابا انا هديدان وحواي قلت انا عروسكا دمشي وحواي رالي هاو انا حواي دمشي انا حواي غير بدلا منهن باي باي انا وحاس من خانو anaga in in asalkeen reer quraysh way in waxa way in dad waxa way sharafta reer uuli way reer waxaan sheegaa in ahlul bayt ka way marka anaga dhaqanka xalina carabta leenahay sharafta ku jigjiga joota dhaqanka carabta leeyahay anaga ninka marka arooska marka ninka wax u gadnaa anaga anaga naag wax u gadnaa anaga taas waxa way karaal noqdo meesha boqolkiiba boqol karaal noqdo walaalayaal karbaashkan galeena in waxa way in maanta beesha ma jeerteen social media ayaa u shidan walaashin inkastoo aanay aan ku dhiganahay naciimo hadana waxa way maanta waa adiga kale meel ku kamato haysta een shamo bay waa aroos adiyad mashallah mashallah kadib maanta kana aroos samist mashallah mashallah marka majeerteen waa isxureeyeen majeerteen waxa way maanta kale ka hadal ma jirto daarood in la karbaashi daarood wax laga sheegay iyo baqbaq maanta ma jirto maanta albuqurtoir almajeerteeniya boow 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 soo waa maanta maanta hadal hadal ma jiro maanta maanta amaana mudintiin maanta waa carfaysay maanta waxa ulaayo oo soo dhididooyo oo waxaan ku dhahay soo fiirinay habeen futubado waa wallahi bilaa hataa uu ko hataa wallahi waxa social waxaan ku dhahay maanta hawiye oo futubado ee u badiyay naagaha sacad maanta been ku shan ku dhahay kulli marsuu qabaysa raggi yaa bal gidir iyo raggi او قلبي قعدن انا هويه في عن مكان لا موت او قلبي في عن حازكن عن مكان لا هويه حم او كحم او واركت عبد الانتهن او متقانه افرتن جير او ضب او سو قرايو وحا واي اسنا كرباش دونا واركت وحا كوميتيد كعاينه وحا سوشيال ميديا عايتمه هدا اركت والله بلا تلع هويه فتم دو مره انا مره شيركود مره شيركود مره وجودين بابا تم فولا كم سنه حد وحي سعدا وحي لقى بلا انا حوضه كل وحنا المجرتين يعني دارودا دارودا بس حقنا انا والله ما كان وحي كرباش جير ما اخر والله بلا ترى وحي كرباش جير ما اخر دارودا بس حقنا دارودا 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 عرفه دارودا عرفه هوي اوف هوي فتبه اوف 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 بحثوا قميص بحثوا قميص كو ايش والله بصوا ابو بابا بصوا واخ كلا بوس كان ما لهم مرسنوا حوي فوت مدو واه والله بلا بحثوا قبل سنه ما عوضوا كل والس عرفي ولا سوما بيستا مانت وحان كنا مانت هبين فرحد لو واي ولا كان اروس ولا كان اروس حاسن موافقين ان كره واي سومالي حاسن موافقين ان كره واي حتى حواي اكرا مانت اوكي هذا اوكي الحمد لله شرب عالمين ما شاء الله دادك ايش ولا حجاب ولا يلا daahir cala sow had dhowr maalin karbaashay laakiin arrintan ku fashil ma aha dafa faaleena daahir waa ceeb daahir bam iyo xaad isku sii daay wallahi billahi talaa daahir oo ma ilaa dadka dhan waa kula yaabanaya ma hadda ma ma odiga mugtay bacda banaanka soo ogtay bacda banaanka loo soo dhigay naagta mar ray buristay xogaa hulun isku dhijinayay kadib markuu arkay arrinta inay soo ceweysa inay soo celiso ay diida ay tirin wallahi billahi talaa saddexda isinaysa aniga wallahi bilaa ana bogosho wallahi aake fadhisana dufta gelin leeyta ana gabar laan dheer laan dheer dheer loo ah adoo reer maxamed oo laan ka ma aniga ka bareeyay saddexdeed saddex meeshan dhigaysa dumaashi aad aan ku taageerayna asoo edeb leh oo lugaha ka shuminaayo oo qabiiladan caytsuko iska dhaafay oo waxaan ku dhahay oo ummada dhaafo arimihii siyaasad iska bursado hadduu ogolaado soo celi ma diidino baxde yuu soo noqon nima weyne nima jeerteen aan kugu daraynaa oo kaala arago maasha allah aan kugu daraynaa cumar maxamed cismaan maxamed ku haynaa daahir si runa u waasha hadda reer oya u dhaha moogtahay hadhow wuxuu dhihi doonaa wallahi bilaa talaa war ku weynaagtayga dhacayay war ku weynaagtayga dhacayay wallahi bilaa talaa si tosa wax loo geyna hadda dar xabeeb moogtahay waxbuu u diray briisku meesha dhigay oo meesha lagu geynaa meesha ku xunaa wallahi bilaa talaa meesha
داهر بين الشام كده غير أيه كده وحوى بعض وحب برانكو صدي ما جرتنا برانكو صدي ما جرتنا أنتش تاني كان أصلا لكن مو أوجين لكن مركز وحب بين دبستة دبستة لو بيجي ما هقول أصلا سو سوما صح بقى يروح يكال حد والله بلا دا دا أموج أو كي بيجروا يكال سو ما دوا غفر حما هذا سبحان الله سبحان الله كيف بدأ إن نحن كدرينا نيو ها حدو سيدو أو ربا أي ربط حدو أو يري وياه أو عيل قبيل كسك ده فوي صدق ده أنا سهر قبل كدرينا ولي وحن كدرينا نيم جرتنا لان إيرلان إيرلان كدرينا باب فرق سيطر فرق عبد دانتو وحن قدرنا ما دام فرتجو وياي وسو تاجي واسقط من وحن قد أفك دايرك كين أفك حمبرك كين وحن قدرنا أسقط عبد دانتو ناق دقول أهند الله ما هي الله وكعب سنة كنا وكعب سنة ناق دقول أهند الله بس وعليكم السلام وعليكم السلام ماشي كل ما تي هوي فري كع هوي وراي وما فري كع وحصها لي سيكي سيكي وحن قدرنا ناق دخون دخون قدرنا ما هي لي واسقصلا سريت أيضا فري والله بلا قبل ما نحتري ونكو بس كقصلاه أباي والله بلا ترى ماشي شغل لك سوى ولا شكل قصر يوريكا بلك ناك دقر دقر وكنت رينا حلق قصر ريتا لوك الكرتو اللي واحد كلاس مرينا مرسوفة لك كاعة نيكا ناك دقر اوكي سلام عليك رحمة الله تعالى وبركاته هم بلي ايوب صاحب هديد انا وكسو قارسة ان شاء الله